wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa warbixinteedii maalinlaha ahayd ku sheegtay kiisas cusub oo laga helay cudurka coronavirus ama COVID-19 waxaana warbixintaasi bulshada u faafayay agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxaana hadaladiisi ka mid ahaa tirada guud ee 84 ka saacadood laga baaray cudurku waa 974 qof baa laga helay 92 ka qof 42 waa rag 5 waa dumar waxay u kala dhasheen hadii la eego xagga nationality-ga 23 waa dad reer Soomaaliland halka ay 6 haray ka yihiin hindi hadii dooda ka hadlo wax weey 10 ilaa 19 shan qof baa 20 ilaa 26 qof baa 30 ilaa 38 baa 40 iyo 46 baa 50 iyo 49 waxaa 4 qof dadkaasi halkay ka kala yimaadeen ama meelaha ay kala joogaan haddii aynu sheegno waxa weeye 16 qof waa reer Hargeysa 8 waa Berbera 5 waa Lascaanood haddii aan tirada guud ee cudurka laga helay inta la baaray muddadii arrintu ay jirtay waxa weeye isugeyn waa 640 tirada guud ee cudurka 84 saacadood ee ugu dambeysay ka bogsatay ee laga saaray meeshan lagu daweeyay waa 1 qof tirada guud ahaan intii cudurku jiray inta la daweeyay laga saaray goobaha lagu daweeyay waa 121 qof tirada dhimashadu bariyahan ilaahay mahadii weeye cid cudurka la og yahay oo u dhimatay ma jirto taasi oo weli ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada 72 qof ee aanu 4 cisho ka hor idin sheegnay waxaana loo baahan yahay dadkaasi inay balwax kalaba had joogtay guryahooda markay yimaadaan inay hubiyaan inay farax dhaqdaan inay hubiyaan inayna cudurkii qabin inay hubiyaan inay waalidiintood ayna u dhowaanin oo ay kala hadlaan sheeda waxaad samaysaa gurigaaga iska joog oo meel gaara isku karantiime micneedu ma aha inuu reer ka dhex galo waxa weeye inuu meel gaara ka galo oo guriga in weelkiisu gaar u yahay in dharkiisa iyo hugiisa iyo wuxuu ku seexda gaar u yahay haddii musqusha qoysku awooda wadaagayana qof kasta oo qoyska ka mid ah markuu musqusha ka soo baxo aw farihiisa biyo iyo saabuun ku dhaqo xariirka Star Television ka Star Hargeysa PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.